Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinta jaadka oo maalmahan soo xoogaysanaysay hadalhaynteedu, oo la leeyahay jaadku cid buu xidhan yahay. Dad badan oo cabanaya ayaa baraha bulshada aan ka dhagaystay kana maqlay hadalka isaga. Waxaan doonayaa inaan soo afjaro aniga iyo wasiirka ku shaqada leh, muxuu ahaa inaan gaadiidka iyo arrimaha diyaaradaha arrintana sheegayo. Waan isla ognahay, waana isla soo lafagurray. Magaca dowladda Soomaaliyeed ayaan ku hadlayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafaddan aan maanta ugu yeedhay waa intaa weyn: jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma shay qaade ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaan ku xigi doonaa muus iyo hilib hadhi in laynoo keeno. Wixii aan cunayno dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Yaa anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastadan hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasu xidhan yahay ma odhan karno. Jaadkuna waa saasoo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya. Macnaheeduna yahay, haddaad doonayso inaad qaadka ama jaadka niba siduu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani wasaaradda ganacsiga ku shaqada leh baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhri doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uul ka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaradu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sito. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa u soo mariso, customka keento lagu cashuuro. Intaas baa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro. Sida waxyaalaha kale daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyeed lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaa ku soo qaad, ama la soo lugay midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahayaa jaadka dadka ka baaya mushtarow. Sida arrimaha kaleba waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad waddan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weyn, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meeshaa tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meeshaa wax ka soo iibsadaan. Yaa ayaa sicirkiini arrimihiini negotiationkiinuba dhib yaraanaya. Laakiin haddii jaantaa furan ay noqoto, jaantaa rogan, yaa idana waa maydada kaydin taal weyn, annagu haddana idin caawin karaan, waa idin caawinaynaa. Haddii jaantaa rogan noqoto oo dad oo dhan xaggaa tagaan, qolada xaggaa joogtaa, markaa iyagaa noqonaya price makers, waxa la yidhaahdo iyagaa odhanaya pricekeyga waa intaa. Dabeetana waa idin u kala badino priceka cirka jooga, ayaa nimba wax soo qaaday, nimba wax soo qaaday, waa idin khasaari doontaa. Kolley iyo kolley haddii dibadda wax ka soo iibsanayso in nidaam lagu socdo ayuubaan anagu idin la talinaa, waa seetaalo. Laakiin baa mushtarigu kama xaaransana inay waxay doonayaan ka ganacsadaan, maadaama asloonga waxaasi ay yihiin wax xalaal ku soo galay, xalaal ku socda, sharci lagu soo iibsaday, sharci lagu soo cashuuray. Yaa intaasaan doonaya maanta inaan idin sheego. Ciddii doonaysa inay tafaasiil u baahan ama cabasho haysa, wasaaradda maaliyadda ee Shangaani baa iman karaan. Yaa halkan committee baa ka samaysan, guddi baa ka samaysan, guddi khilaafaad wixii ah ee sharci ah xalilaysa. Yaa cidna cid lagu qasbi maayo. Laakiin inta aan kuu soo sheegay haddii cid kuu diidaysa jirto, inta aan soo sheegay cid diidaysa haddii jirto, waa ku soo dhaweynaynaa halkan kaalay.
ama wasaaradda gaadiidka u tag iyo diyaaradaha wasiir Omar labadayaba diyaar baan u nahay inaan wixii anaga naga quseeya inaan kula xalilo muwaadin Soomaaliyeed marka intaasan doonayaa intii been abuur la sameyn lahaayee maala awaal la sameyn lahaayee sheekadu sii kordhi lahayd.